madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee isgaarsiinta oo heshiis guul ku dhammaaday uu dhexmaray dowladda Soomaaliland. Heshiiskan oo nuxurkiisu yahay in la wadaago lahaanshaha xadhigga fiberka oo ah hanti qaran, xadhiggaas oo ay wada yeelan doonaan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo heshiiska ku metelayso wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo saddexda shirkadood ee kala ah Som Cable oo matalaya ganacsada Maxamed Awsaciid Geedi, Somtel oo matalaya ganacsada Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil, Telesom oo matalaya ganacsada Cabdikariin Maxamediid, iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland oo u saxeexay wasiirka wasaaraddaasi Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu bogaadiyey heshiiska taariikhiga ah ee dhexmaray shirkadaha iyo dowladda Soomaaliland ee ku qotoma isfahamka iyo wada shaqaynta, isagoo madaxweynuhu uga mahadceliyey shirkadaha dalka maalgashtay iyo doorka ay ugu fadhiyaan qaranka oo ah mid lama ilaawaan ah, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed kooban oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dal oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus, shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maal kastaba, ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal. Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.